kulamadii sare ee reebka koobka adduunka ayaa wali socda, iyadoo habeenkii xalay ciyaareen xulal kala duwan oo Afrikaan, Yurubiyaan iyo Amerikaan ah. Haddii aynu ku horeyno Yurub, waxaa xalay wada ciyaaray Sweden iyo Poland, iyadoo Poland ay ku badisay 2-0. Goolka koowaad waxaa u dhaliyay kabtankooda Lewandowski, halka goolka labaadna uu u dhaliyay Zielinski. Portugal iyo Northern Macedonia ayaa wada ciyaaray, iyadoo Portugal ku badisay 2-0. Labada goolba waxaa u dhaliyay Bruno Fernandes. Dhinaca Afrika, Senegal ayaa 1-0 kaga badisay dhigeeda Masar. Waxaa goolkaasi iska dhaliyay xulka Masar, gaar ahaan ciyaartoyga Xamdi Fadxi. Nigeria iyo Ghana ayaa isku hor yimid, iyadoo ciyaartu ay ku dhammaatay barbaro 1-1. Nigeria waxaa u dhaliyay Ikong, halka Ghanana uu dhaliyay Thomas Partey. Dhinaca Amerika, Uruguay ayaa 2-0 kaga badisay Chile, waxaana u kala dhaliyay Suarez iyo Valverde. Xulalka Peru iyo Paraguay ayaa wada ciyaaray, iyadoo Peru ay ku badisay 2-0. Goolka koowaad waxaa u dhaliyay Laba Dula, halka ka labaadna uu dhaliyay Yotun Flores. Argentina iyo Ecuador ayaa ciyaartoodii ku dhammaatay barbaro 1-1. Argentina waxaa u dhaliyay Julian Alvarez, Ecuadorna waxaa u dhaliyay Iner Valencia. Brazil ayaa 4-0 kaga badisay Bolivia. Goolka koowaad waxaa dhaliyay Bakita, goolka labaad Richarlison, goolka saddexaad Guameras, goolka afaraadna Richarlison. Colombia iyo Venezuela ayaa ciyaartoodii ku soo dhammaatay 1-0, waxaana goolkaas oo xulka Colombia ay ku badisay u dhaliyay kabtankooda James Rodriguez.